بسم الله الرحمن الرحيم مدعى إلى إبان كبرى وإنا وعن هالكان النبي وعن دوننا إنا قبلنا أرهن مع المها بفيسبوك كسعتي دور ميلود لغا صور دقاي تاسو كهاد ليسا تيرادا ليري هذا كوبيل لابين لابكتو دادكا سيأي أمعنيين إن أي تهي مقع يدا أيامها صوماليكا وحي راعيين أبوان حسن شيخ مؤمن أيان كسوحي جني أبوان حسن شيخ مؤمن إلهي نحرجي سنورتها كورابيه سيئي وحمدي سامر دين طيبا كهذا الكهان كهاد ليناي ما هتو دلي عينا ما هتو إيضا لكن هو حسن صحيب أردي دي سيبان هاي وحبادن بانك قرني وحبادن بانوس لسوق آدني إلهي هون نحرجتو magacyada afka soomaaliga wixii lagu oran jiray muddo dheer baan wada raadinay waana la haya waqtiyadana way suweysaa laakiin koobin laabin aniga iyo wixii iga weynaa markay maqlaan way ka hor imanayaan ayaamaha magacyadoodii bay ahayd sababtoo ah qof haddii ku soo ciyaari jiray iyada oo tira ah deewo ayaha magacyoodi bay hayde ma qaadan karayo marka labaad abwaanka ilaaha uu naxariiste aad baan arintaas kula qorsheynay aad baan iskala eegnay markii dambe isaga waxaan ka qornay oo ka hayna tirada afka soomaaligu intii aan tirada caalamka way intii aan lagu darin eberka siirooga intii lagu darin sagaal xaraf bay ahayd sagaalka xaraf waxay isticmaalayeen Soomaaliduna ay ka qayb heli isticmaali jirtay oo ay wax ku tirsan jireen annaguna waxaan soo gaarnay iyadoo intay caruurtu saas ku marmar faristaan oo lugaha saa loo fadhiyo koobin laabi la tiriyo kay ku dhacdaba lugta la laabo oo tira tahay waxayna ahay koobin waa koob laabin waa laba labo waa laab waa lamo oo saddexa koto oo afara kootaar belbela soo roga waa soo celiya tooba halka toban laga leeyahay waa tooba waa soo tooba ninkii soomaaliga garanaya toobay toobadhe weeyaan waa tiro dee magacyada ayaamaha af carabigu waa tiro eh laakiin af soomaaligiiba iyadoo lagu heli karo wixii lagu oran jiray tiradii asalka ay soomaali u lahayd ee kow iyo labadii af soomaaligiisan ay u barbartaa laaba kow koobin bay ahayd way dee casriyoodo dee kow bay noqotay halkay koobinka ahayd macno badan ma samaynaysa iminka haddii ayaamihii la duldhigo sababtoo ah waxa keliya ay kordhinaysaa koobin baa la oran jiray markaa taada axad dee waa kow baa la odhan jiray un wey waa kow waad yaad u bixisaa macno ma samaynayso asalka eriga marka warkaa waxaad bixinaysana waa inaad asalka eriga waa inaa la raadiyaa inuu macnana sameeyaa axad koobin baa la odhan jiray axad kow baa la odhan jiray un wey imika waa nidhahnaa dee ayaantii koowaad ayaantii labaad ayaantii saddexaad imika waa nidhahnaa aakhirka waxa weeyaan af soomaaliga toddobada ayaamood si waa loo hayaa oo waxa weeyaan aan bay ku tahay oo qofku isagoon u isticmaal bay lahayn buu iska isticmaalaa oo waxa weeyaan toddobada ayaamood maanta shalay dahraad kii ka horreysay waa afar berri sahan dambe saakuun waa saddex toddobada ayo saasaa lagu hayaa magacyadoodii weeyaan waxa la raaday magacyadiina waa la hayaa iyagoo qoraala waxaan codsanaynaa abwaan biyood bay la fadhiyay isaguna ardaydiisii baan ahayn xasan ardaydiisii oo fara badan baa jooga in ayaamaha magacdooda la helana xasan dadka aad iskugu hawlay buu ahaa adduunyada inta museum ka jirta marka saddex loo qaybiyo laba meelood abwaan xasan uu tegey noloshiisa oo dhan wuxuu ku dhammaystay taariikh baaris meel kastana wuxuu kaga horrayn jiray dal kasta oo uu tago meelaha taariikhda lagu kaydiyo cilmi baarista wixii dunida looga baahday oo wax badan buu kasoo iyo maarata soo baaray
halkeen anaga iyo barti biyood iyo waxan kala baarnay oo muddo dheer aan kula soconay ummadii hore ee dunideena soo maray wixii aan ka dhaxlay iyo astaamihii aan kala hadnay iyo waxa ay ahaan jireen in badan baan baarnay waana la hayaa magacyada ayaamahaas ka mid ahaa waxyaabo badan baa la baaray taariikh marka la sameynayo boqolka sano ee soo socda waxay ilmahaagu anfici doona marka la sameynayana uma baahna barta facebook-ga oo qofba meel uu ka soo geliyo oo berhida ka hor yimaada hir wixii uu isaguna uu u garay waxaan ahayn marka uu ka hor keento ma ahayn taa badanaysa taariikhdana waa laga ilaaliyaa marunka waa laga ilaaliyaa qodxaha waa laga ilaaliyaa wax crisiska geliyaba waxa weeyaan arrinkaasi meel kasta ha ka soo unkamo meel kasta ha laga soo xigto meel kasta ha laga soo abuuro waxa weeyaan dad aydaan filayn oo aydaan idinku ka malaynayn ayaa taariikhuhu dhex jiifaan oo haya qofku markuu sax yahayna markuu inuu wax ummadda u reebo uu doonayana waxa uu haya ayuu wax kale la raadiyaa horta intuuna soo bandhigin marka waxaan jecel lahay inta arrimaha laga ballamo oo layskugu yimaado in aad looga sheekaysto wixii oo nadiifa oon xajiin lahayn oon kontonka sanee soo socda kaa hor imanayn xasan sheekhuna ani waxba uma diidani waa macalinka yagii wax badan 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 oo waan sixiyena waan haynaa waana la soo bandhigayaa laakiin eray berri ku soo noqdo abwaankii maarti soomaaliyeed ku soo laabma ayaanu ka hortegaynaa marka waxa weeyaan ciddii taariikhda wax ka haysahay aynu isku imanno anaan isla saxno wixii markaas ay ku habboon tahayna aanu dhigna koobin laabinna waa tiro waa tiro waxa weeyaan intaasaan ku soo ururinayaa inta dadaashay ee soo saartayna way mahadsan tahay inta inay wax saxda doonaysana in laysku yimaado laysla saxa unbaa muhiima marka arrimaha facebook ah laga joojiyo shaqsi ma ansixin karo malaayiin ummaday waxay isticmaali doonto kunka sane soo socda haddii adduunyadiiba soo jirto shaqsi baraha facebook-ga wax lagu tuurtuuray ma ansixin karo waxa ansixin kara cilmi iyo caqli iyo dood iyo khayriin tir iyo qodax ka saarid inta layskula yimaado iyada oo nadiifa oo laysla meel dhigay si midaysa loo fidiyo ayay ku hirgashaaye tuurtuurka intaan ka dayno waa taariikh fiicane a laysku yimaado ana laga wada hadlo anaan isla saxno intaasaanu kusoo koobaya.